waddanka Bahrain ayaa noqday dalkii labaad ee Carabeed oo muddo bil gudaheed xiriir toos ah la yeeshay Israa'iil, iyadoona raacday waddadii ay Imaaraadku Carabtu raaceen bishii aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay mowqifka dowladda Bahrain ee ku aadan inay caadi ka dhigaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. Maanta waxaa la gaaray heshiis kale oo taariikhi ah, ayuu Trump ku qoray bartiisa Twitter-ka, isagoona intaasi sii raaciyay. Labadeeda saaxiib ee waaweyn Israa'iil iyo boqortooyada Bahrain ayaa gaaray heshiis nabadeed. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhinkiisa jimcihii sheegay in uu la dhacsan yahay in heshiis kale oo nabadeed ay la gaareen dal kale oo Carabeed. Waa waa cusub oo u bariyay nabadda. Nabad baa nabad dhalisa, dhaqaale ayaana dhaqaale kaaba, sannado badan ayaan gelinay sidii nabad loo heli lahaa. Haatanna mirihii nabadda ayaa inoo dhashay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay hogaamiyaha maamulka Yuhuuda ee Netanyahu. Waddanka Bahrain ayaa noqonaya dalkii afraad oo Carabeed oo ku yaala bariga dhexe marka laga tago wadamada Imaaraadka, Masar, Urdun oo aqoonsada Israa'iil tan iyo markii la aasaasay 1948. Wadamada Carabta ee heshiiska tooska ah la galaya Israa'iil waa ay sii kordhayaan marka laga tago danahooda gaar ahaaneed ee ka leeyihiin xiriirka Israa'iil qayb ma ka tahay heshiisyadooda wax uun u dan ah Falastiiniyiinta sida joogtada ah looga barakicinayo deegaanadooda. Waa kan Ustaad Khaalid Macalim oo ka faalooda arrimaha Carabta. Maya, wax lagu sheegay haba yaraatee ma jirto. Dabcan sida laga warqabo wadamada Carabta intooda badan, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo Bahrain iyo Imaaraat sida lagu yaqaano, qadiyada Falastiin ma u ahayn qadiyad weyn. Waxyaabaha lagu xantana waxaa kamid ah in dagaalo badan oo Israa'iil la gashay Gaza iyo ururka Xamaas inay ayaga inta badan qaali ka ahayn lana yiraahdo qaarkood ayaga ayaaba maalgelinayay oo ka dambeeyey. Marka wadamada hadda ee xiriirka ganacsi la leh waxaa kamid ah Qatar oo kale inta dabcan oo asagan xafiis uga furan yahay magaalada Dooxa uga furan yahay u taagan mar walba xiriir ganacsi inuu la sameeyo wadankaasi Israa'iil. Sidoo kale inta Cumaan ayaa iyadana waxaa la leeyahay wadamada dhow ay kamid tahay. Ilaa hadda ma jirto waxyaaba ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin qadiyadaani waxay noqon doontaa qadiyad arrinta Falastiin u adeegta. Afka way ka leeyihiin, laakiin praticality ilaa hadda ma muuqato. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku jira xilli doorasho ayaa u arko in asbaabaha ugu waaweyn ee uu ku soo laaban karo ay qayb ka tahay taageero xoogan uu ka helo Yuhuuda oo saameyn ku leh doorashada Mareykanka, isagoona sii kordhinaya cadaadiska uu ku hayo wadamada Carabeed si ay heshiis ula gaaraan Israa'iil. Boqortooyada Sacuudiga ayaa loo arkaa wadamada ugu dhow ee heshiis toos ah la gaari karo Israa'iil, iyadoona shakigaas uu sii xoogaystay kadib markii Sheikh Cabdiraxmaan Al-Sudays oo ahaa qadiibka masjidka xaramka oo jimcihii aynu ka soo gudubnay kii ka horreeyey uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayey in aysan xumeyn xiriir lala yeeshay Israa'iil, taas oo caro xoogan abuurtay, ugu dambeenna keentay in laga joojiyey shaqadii uu ka hayay xaramka. Waxaana xusid mudan in Sheikh Sudaysi horey looga bartay inuu jeediyo khudbado iyo ducooyin oo ku habaaraya Yuhuuda kuna garab istaagayo Falastiiniyiinta dulman. Dowladaha keliya ee Islaamka ah ee si adag uga hadlay xiriirka Israa'iil iyo wadamada Carabta waa dowladaha Turkiga iyo Iiraan oo wasaaradooda arrimaha dibadda ay ku sifeeyeen xiriirka Bahrain iyo Israa'iil khiyaano kale oo lagula kacay Falastiiniyiinta.